u n-k waa inay taxadir badan sameeyaan guryaha shubkaana ay hoos galaan war fadlan warkaan gaarsi ummadda soomaaliyeed war ayagu waxay ogyihiin annaku ogaan weynaan rabnaa inaa maanta dulanka muqdisho ka jiraya ummadda soomaaliyeed lagu hayaan rabaa maanta inaa halkan ka soo gudbiyo war fadlan umadda gaarsi waxay leeyihiin guryaha shubkaa ha la galo ha la taxadiro baabuurta ya banaanka loo bixin nwaa bandow ilaa kooda bisha ilaa lixda bisha amiinkii hal saac markii galabtii lixdi ay gaarto waa bandow xalane maxaa saaray waraaqda waxaa ku qoran marka nimankii qawaarista ahaa ayaan waxaan ka helnay war boqol kiiba boqolhay leeyihiin waa hadday yihiin beesha caalamka warkaas oo ah inay haystaan diyaaradaha droniska oo wax lagu duqeeyo ay soo gateen oo ay ka soo gateen yaman ayna usomuqdishona

waxa annaka aanna ogaan oo sirdoonka nagii uusa shaacin oo hayadii sirdoonka aysan soo sheegin oo dow amnigii aan looga dhawaaqin oo u nk ay noo sheegayaan ay leeyihiin kowda ilaa lida waa bandow xalana laba saac wi lida ka dambeeya dowlada laga rabaa inay wax ka weydiiso arimahaas dowladda laga rabaa inay arrimahaas wax ka weydiiso arintan waa halis waa qodobka aan la yaabay oo ah nimankii qawaariista waxay haystaan daroon wax duqaynaysa xalano loo soo wado qodobkaas aniga waa iga yaabshay dowladda laga rabaa xalane inay kala hadasho meeshay ka keeneen warkaana laga salgaaro waraaqday soo qoreen oo ay xalane soo qoreen sidaasaa ku qoran waxbana kama bedelin dowladda soomaaliyeed waa inay xalane la xisaabtantaha oo tiraahdaa troniska iyo markay imaanayaan iyo xiligaa sheegteen iyo intaa bandowga geliseen iyo meesha laga soo gaday cadaymihii nala wadaaga waa in la yihaahda ayadoona waxba loo dhibin oo la mudmin qodobka labaad xasan sheikh maxamuud iyo murusade a kulmay xaray ho dhodho xasan sheekh maxamuud yo murusade a kulmay waxaa lagu heshiiyey waxaa lagu heshiiyey in maaragtay dagaal dhulka duduble iyo dhulka murursade aan la arag oo la maqala la qaado anuu ismalihi kuwaasa meesha laga saaraya laakiin inta yartaa xasan sheekh u harta weeye aan la arag oo la maqal in la qaado aa lagu heshiiyey dagaalkaas asaga ah oo xasan sheekh maxamuud iyo ay ku heshiiyeen murusade waxaa barbarkaa asagana duduble oo loo magacaabo wasiir ku-xigeenka gaashaandhiga wiilan aqaano oo baxdooyah oo xildhibaan ah oo aftahanah oo celi cumar ah oo duduble ah ala magacaabay wuxuu yiri weliba kawaarish intay ku jirto waa rursheynayaay dhulkeyga waa rursheynayaa baabahan ka dhigaya wiilka wasiirka gaashaandhiga laga dhigay oo madaxa furan la xisaabtami doona

ciddaydu waa dhibantaa baahiyan u dhimataa saasay taana uga nixi maayuu yiri kawaarijta dhex joogta ku dhalay ku dhalay ku dhalay wiilka celi cumarow ku dhalay rag rag dhalaataa ilaahay ha ku guuleeyo waa lagu heshiiyey beesha murursade iyo xasan sheekh maxamuud xal u yeeray shalaa video gudbiye mustafa dhuxulow aada uga naxa hadalkiisa wuxuu leeyah mustafa dhuxulow halkaasoo xasan sheekh uu saarta siyaasadii kubad camal oo xabadka u saarta walahus wawaba noo reebi maayuyii ninkaa isla soo jabno oa isla ahayn midooda musaraeent isla soo sharafaadnay oo aan dhabarkiisa taagnaan jiri markuudhahay faraano dhiiqa lugaha lagu galohaya markuu dhihi jiraku naaris faraano odawaayo wiilkeygiyaa tahay sida saadaqa usoo leedsdaq jonsi usoo leexda raga nika dhabar ka taagnaa jira maa kuleya xasan shh

waraaqdaas sirta ah oo u nk ka soo baxday halisteeday leedaha oo ka soo baxday meeshii xalana kasoo baxday halisteeday leedaha dawladda ha ka hor tagto ha ka hortagto ha ka hor tagto hadaan laga hortegin halisteeda waa waraaqdaas darooneysaha duqeynaysa xalare mqfiladana way duqeynaysaa